كلن يردها نقاد إيكاول قلن مقالة بورة ما أيام مان تاترتن أقوني دو قبتاي أرضي دو وحكبرة تدوكسية دا ساري إي النور إي أوباية بنو كعب إي مقالة بورة ما وحانا ترتن كانيك السوقيب قلي قدومي كوحيجين كوسارة دو وحبرشة دا قبل كأودل قدومي عشركة دا تيلسوم حلي بانكا تسن قولها وكيلة دا إي قولها ديگان كا إدق مد بورة ما غار كمي دا أرضي دو وحكبرة تجامع دها إي دوكسية دا ساري إي مقالة بورة ما إي مرتي الشرف كالي وحانا مناسبة دانية قوارين كهالي قدومية أوروكا لن يرادة إيها نقاد آذن حسن أو آذن وحانا أوكا ورامي أوروكو دا إيا أوجي دوين كي لو أس آسي وانا أخبرشا لهايدا يقول لي فايدة مالي إنا دين كتب صانو رينا أخبرشا دي إنتي كراك هيا آما عشعبنا إينا نانو صبعينا وما عشعبنا إينا لي سنو وسانا دو أخبرشا دا يدف كلا بور خلا سي ثلاثة وحبورا معني لوغل هيا بوتي sidoo kale waxa iyaguna halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay kulankani waxana ay soo dhaweeyeen dhalinyarada nidaad yar ee sameystay ururka hanaqaad ee soo qaban qaabiyay tartankani tartanku keenay dadaal dheeraad ah oo dadka tartamaya ay sameeyaan marka ma jiraa dadku tartan gasho guuleysan ee kaliya guuleysan ee ku fiican yani qofka bila aadanka dadku shaqaalo guusha walaalka ma ku shaqaalo sidaa guuleystay inaba la nareerada dadkiisiin oo jacabay waxa runti mar walba markaan soo galay farxad aad u badan baa runti igashay khayr waxa idin siiyo waan soo noolaanaynaa lee waxaan leenahay hanaqaad brandi lagu ugu baahan yahay sanad mar isugu aad u shaarin waa loo baahan yahay usreen sanad lagu intan boqol boolo joogto maaha alo tuduba ebaada gartay gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka awdal mudane aadan faarax aad iyo aad umahadnaynaa aad iyo aad waxaan umahadnaynaa anoo baadi afka waxbarashada gobolka awdal ururkan hanaqaad local association oo runahaanti jamada ka shaqeeya dhalinyarta ay naga kaxayso wada shaqeynta fogle ardaydiina ay u sameeyeen barnaamij maxaafaro bisibilisa oo sanadkii labaad ay marayaan aad baan u mahadnaqayaa wax kaloon aad u mahadnaqayaa dhammaan dugsiyadii ka soo qayb galay tartan aqooneedkan maanta halkaana ka muuqan si kastaba ha ahaatee tartan aqooneedkani maanta ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada ururka hanaqaad ee ka howlgala magaalada Buurama ayaa waxa uu noqonayaa tartankii labaad ee ay u qabtaan dugsiyada sare ee Buurama maxamed cabdillaahi dabshid cadceed.com magaalada Buurama